labadii سبتمبر 2023 dhagar ay khawaarijtu la damacsaneed umada Soomaaliyeed oo la fashiliyay ama dadkii laga badbaadiyay saaka 12kii iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooc raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxa qarxa si ay dadka shacabka ah waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan ciidanka saldhiga booliska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortagay gaarigii oo shaki laga muujiyay sida uu meesha ku soo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah uu rabo inuu ka soo baramuuday ama si dhumaalaysa magaalada ku soo galo ay ciidankii iyo maamulka isla jira gacanta ku dhigeen waxa la geeyay barta hubinta gaadiidka iyadoo eedaysanayaashii ama laga qabayaashii gaariga la socday la su'aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyay isla markaana laga fogaaynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay halkaas ayaa gaarigii ku qarxay wax qasaara ah oo haba yaraatay ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii ee dhagta fashiliyay ma jiraan wax qasaara oo haba yaraatay ka soo gaaray laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedaysanay oo gaariga ay la socotay ama waday dhagar qabayaashii gaariga waday gacanta lagu dhigay iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha amaanka waxa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta ee gaarigaas halka sida uu ku soo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan dhanka kale eedaysanayaasha oo badqaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha amaanku gacanta ku hayaan waxa socota baaristooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doona si cadaaladda loo waafajiyo sidaasi le'eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa laakiin ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadcelinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarij tirtay in dad shacab waxba ka galabsan ku dhibaateyso khawaarijna waxaan leenahay ama dhagar qaari ku soo xiri lahaydeena ama si dhuumaalaysi ah howlgal inay ku fuliisaan isku dayi lahaydeena ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaar ay idin yihiin dalkana gobolkiinu waa dhacay biidni illaahi ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan ee waa neef gowracangooda kama waabto ee howlgallada iyo si dhuumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku fuliyaan ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin kuwa difaaca waa u feejigan yihiin diyaara loo yahay waana laga qabanaa khawaarij iyo dhagarteeda biidni illaahi albaari asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada u mahadsantiin.